gudoomiye ku xigeenka kaambeynka dhalinyarada xisbiga wadani mudane axmed xiis cabdi ayaa dhambaal fariina u diray dhalinyarada somalilan isagoo ugu baaqay inay maalinta doorashada ay u diyaargaroobaan siday u codayn lahaayeen isla markaasina u ilaalin lahaayeen nabadda iyo wadajirka somalilan waxaanu yidhi mahadnaqaas kadib walaalayaal waxaynu nahay dhalinyartii maanta waxa aynu ka soo horjeednaa dhalinyarta berri waxa aynu nahay awoodda dhabta ah ee dalkani leeyahay waxaynu nahay aqoonta rasmiga ah ee dalkanu leeyahay nusqarnigii aynu jirnay xukuumadahii soo maray jamhuuriyaddan barakaysnayd kan dhalinyar ahaan waxaynu la soo kulannay duruufo waxaynu ku samirnay xaalado bini'aadanimo kuwii ugu xumaa waxa aynu niyaddeenna maalin walba ku maaweelinaynay in aynu maalin uun ka baxayno diiftaas iyo diihaalkaas aan dhammaadka lahayn rajadaas waa mid aynu naawilayno ilaa maanta ma nihin umana qalanno in xukuumadihii hore ka faa'iidaysan waayeen awoodaha rasmiga ah ee dhalinyarta ma aha mar dambe in ay dhagaheena ku soo dhacdo qof dhalinyar ah oo wax soo bartay ayaa tahriibay aynu dhalinyaro ahaan codka u haniyeyno xisbiga wadani dhalinyarta somalilan waxaa looga baahan yahay iyaga oo ka talinaya mustaqbalka dambe in ay qaataan go'aan geesinimo ah oo ay taageeraan xisbiga rajada shacabka wadaniga qofka aan garan maanta waxa jooga ma garto waxa berri soo socda maxamed siciid gaxnug telefishinka caalamiga rtn magaalada burco